Waran dheeraad ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax barqanimadii maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeba, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Qaraxaas ayaa waxaa ku dhaawacmay ama waxa uu ka dhacay maqaayad ku taala ka soo horjeedka xarunta uu ku shaqeeyo madaxa xukuumadda ee Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxaana la sheegay in maqaayadaas iyo sidoo kale goobo ganacsi iyo sidoo kalena ay ku yaaleen ka soo horjeedka goob ay ku shaqeeyaan hay-adaha amniga ee maamulka Galmudug. Ugu yaraan 5 ruux ayaa la sheegay in dhaawacyo ay ka soo gaareen qaraxaas, iyada oo mid ka midna dhaawac uu soo gaaray. Dadku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay sheegeen in ay maqleen barqanimadii maanta jug xoogan, islamarkaana ay rasaas kooban ay dhacday. Dadka dhintay oo ahaa hal qof waxaa la sheegay in uu ku jiray qof maqaayadda ku sugnaa xilliga qaraxu uu dhacayay, oo la sheegay in uu ka mid ahaa dad kale milkiyadda maqaayadda. Warar kale ayaa waxa ay sheegayaan in xildhibaan lagu magacaabo Sheekh Cabdiraxmaan Baraka Qabe oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug uu dhaawac fudud uu ka soo gaaray. Qaraxa ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa la sheegay in waxyar kadib markii uu dhacay ciidamada ammaanku ay xireen goobta qaraxu uu ka dhacay, sidaasoo kalena waxa ay sameeyeen howlgallo iyada oo daqiiqada kadibna qarax kale ciidamada amnigu ay ku qabteen qayb ka mid a magaalada, islamarkaana ay qarxiyeen qaraxaas oo ahaa mid miino. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qaraxyada ka dhacay magaalada Dhuusamareeb oo badankood la sheegay inay ahaayeen qaraxyo miino oo lagu aasay maqaayaddaas oo siyaasiyiin iyo dad kale oo mas-uuliyiina ay ku shaaxi jireen. Wararka ugu dambeeya ee haatan aanu ka helayno magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay sheegayaan in gebi ahaanba magaaladu ay xiran tahay, ciidamada amniguna ay howlgallo ay ka wadaan halkaas, waxaana lagu wargeliyey dadka inaanay ka soo baxi karin guryahooda. Waxaa kale oo la xiray dhammaan goobaha ganacsiga ee magaalada. Wariyaha dalsan ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa soo sheegaya in xaaladdu haatan ay degan tahay, balse ay jiraan howlgallo ay sameynayaan ciidamada, waxaana gaaf wareegaya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Dhuusamareeb, iyada oo gebi ahaanna dadku ay ku jiraan guryahooda si ay markaasi uga badbaadaan howlgallada ciidamadu ay sameynayaan. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa wuxu uu ku eedeeyey dowladda federaalka inay ka dambeysay qaraxii ka dhacay magaalada Kismaayo, sida warkan uu inagu faahfaahinayo wariyihiina Xuseen Washington. Xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in ay ka dambeysay wararkii Jimcihii lasoo dhaafay lagu qaaday hotel cascas ee uu ku yaalla magaalada Kismaayo, kaas oo ay ku dhinteen in ka badan 26 ruux, halka sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 56 ruux. Xildhibaanka oo lagu magacaabo Xildhibaan Xasan ayaa waxa uu sheegay in xildhibaan Xasan yare oo la hadlay TV-ga ku hadla afka Soomaaliga ah ee Universal TV ayaa waxa uu sheegay in uu ka mid ahaa dadkii ka badbaaday weerarkii lagu qaaday hotel cascas oo rag ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen, isla markaana waxa uu sheegay in halkaas laga soo badbaadiyey. Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay in weerarkii ka dhacay Kismaayo laga soo abaabulay dhinaca madaxtooyada Soomaaliya, isla markaana waxa uu sheegay in uu xiriir ka dhexeeyo dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay. laba su-aal muhiima la isweydiiyo baa, sababtoo ah khilaafka siyaasadeed ee jira dowlad goboleedka Jubbaland, dowlad federaal ka dhaca xilliga doorashada lagu jiro, dadkii oo laga mashquulinayo, xaaladka lagu mashquulinayo, iyo aniga aragtidan qabo dowladda Soomaaliya ama fila Soomaaliya iyo shabaabku heshiis ku yihiin hadda xaaladda taagan in khalkhal amni laga abuuro magaalada Kismaayo. Marka waxaana dhihi karaa tuwana jira meeshaas inuu xariir ka jiro in khalkhal amni la abuuro. Xataa dharka nimankay wateen waa booliiska iskool booliisiya lagu qeybiyey si hadda la cadeeyey, ee ugu dambeeya la qeybiyey ayay wateen 4 askari, 3 waa lawana waa la dilay, halna waa kan isqarxiyey, halna nolosha ayaa lagu hayaa. Marka cadeemahan way soo bixi doonaan iyo xogaha, laakiin waxaan aaminsanahay in un wax la soo maleegay ay yihiin oo istaraatiijiyada laga leeyahay ay tahay in la dhaho Jubbaland amni maaha magaalada Kismaayo, doorasho gudaheeda kama dhici karto, wax noocaas oo lasoo abaabulay inay ka marneen baa meesha muuqata. Xariir aniga shaki nagama jiro inuu xariir jiro, xogaa aan helayno arrintaasi lagu wada. Aniga oo ah xildhibaan ka mid ah golaha shacabka, waxaan tuhmayaa oo aan aaminsanahay dharka ay wataan iyo qaabka loo abaabulay iyo siday madaxtooyadu u fikirayso, markaan iskarab dhignay hay-adaha amniga halkaas ka jira. Tuhun waxaa jira in arrintaasi relationship uu jiro, waana ka hadlayn xildhibaano badan maanta si jira inay ka qabteen.
waxtuun waxa dan igu noqon karto waa dareeska wadaa madareeska ciidamada booliska federaalka ayuu ahaa lagu qaybiyay aan xogaa badan la soo bixi doonaan halay siilka meeshaas ka jira aan waxaana deganaa xildhibaanada meesha deganaana xildhibaana Jubbaland iyo Buurxiska taageersan bay ahaayeen meesha hoteelka taageergareeyayna hoteel boqolkiiba 99 halka Jubbaland iyo Buurxiska aaminsan bay ahaayeen xildhibaanada macluumaad aan kuu tiriyay isagoo sii hadlayay xildhibaan xasan cabdi ismaaciil xasan yare ayaa waxa uu tilmaamay in ragii fuliyay weerarkii hotel cascasay ay wateen dharka ciidanka booliska soomaaliya ee dhowaan loogu qaybiyay xarunta school bluesia ugu dambeyntii xildhibaanka ayaa sheegay in doorashada Jubbaland la doonayo in amnigeed la qalqalgeliyo isla markaana sidoo kale hotelka la weeraray ay degnaayeen xildhibaano taageersan maamulka haatan jira ee Jubbaland hadalka xildhibaanka ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo jimcihii la soo dhaafay weerar isugu jiray qarax imid toos ahaa gelinkii dambe ee maalintaas lagu qaaday hotel lagu magacaabo cascas ee ku yaalla magaalada Kismaayo waxaana weerarka ku dhintay wariyaal ganacsade iyo musharax madaxweyne iyo dad kale oo shacab ahaa hay'adda IOM ayaa shaacisay in mid ka mid ah shaqaalahooda ku geeriyooday weerarkii ka dhacay magaalada Kismaayo xafiiska hay'adda muhaajiriinta caalamka ee Soomaaliya waxay shaaciyeen mid ka mid ah shaqaalahooda loo oran jiray Cabdi Fataax Maxamed Cadu oo ku geeriyay weerarkii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen hotel Madiina X cascasay ee magaalada Kismaayo Twitterka xafiiska IOM ee Soomaaliya ayaa loo qoray inay aad ugu tiraynaysay yihiin in ay waayeen mid ka mid ah saaxiibadooda ay ka wada shaqayn jireen Soomaaliya qoraalkan waxaa kaloo lagu xusay inay tacsi u dareen qoyskii iyo dadkii uu ka geeriyooday waxaana weerarkii ka dhacay magaalada Kismaayo ku dhintay qofkaasi kaasi oo ahaa weerarkii uu khasaaraha badnaa ka dhacay magaalada Setani markii ciidamada amniga ku ee Kenya ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab magaalada Kismaayo sanadii 2012kii dhinaca kalena howladeen kale oo u shaqayn jiray hay'adda aan dowliga ahayn ee saada Soomaaliya ayaa ka mid ahaa 26 qofood ee ku geeriyooday weerarkii ka dhacay hoteelka Madiina X cascasay ee ku yaalla aargada bartamaha magaalada Kismaayo Twitterka hay'adda NGO-da ee saada Soomaaliya ayaa loo qoray in agaasimihii fulinta hay'addaasi Cabdullaahi Ciise Cabdulle lagu dilay weerarka Kismaayo marxuumku waxa uu horey ugu noolaan jiray bartamaha gobolka Ohio ee dalka Mareykanka waxaana ka qalinjibay jaamacadda Ohio State University waxaana ka shaqayn jiray sidii loo hagaajin lahaa nolosha dadka ku nool gudaha dalka Soomaaliya Cabdirasaaq Axmed oo la shaqeynayay marxuumka ayaa sheegay inuu mar kasta u sheegi jiray inay Soomaaliya maalin noqon doonto dal nabdoon oo aad u qurux badan Cabdirasaaq oo la hadlay telefishinka WBNS 10 TV ee Mareykanka waxa uu xusay inuu marxuumka Cabdullaahi Ciise Cabdullaahi oo dhowr joor oo qoraha Qatar uu yahay inuu ku laabto Soomaaliya waxaana uu sheegay in arrintaas inay tahay mid aad u qatar badan waxaana balse uu ku laabtay Soomaaliya oo halkan uu ku geeriyooday sida uu sheegay Cabdirasaaq Axmed oo la hadlay telefishinka WBNS si kastaba ha ahaatee weerarkii hoteelka Madiina Kismaayo waxaa ku geeriyay ku dhawaa 30 qofood ay ku jireen suxufiyiin siyaasiyiin xildhibaano hore shaqaale samafal iyo dad kale oo muhiim u ahaa bulshada inteeda kale ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay Al-Shabaab kala wareegeen deegaanka ka tirsan gobolka Shabeelaha Hoose sida warkan uu inagu faahfaahinayo wariyeena Axmed Xuseen Cadow ciidamada militariga federaalka ah ee Soomaaliya ayaa tuulooyin iyo waliba deegaanka ka tirsan gobolka Shabeelaha Hoose waxaa Al-Shabaab la sheegay inay kala wareegeen howlgal maalmihii la soo dhaafay ciidamada ay ka sameynayeen deegaanadaas ayaa la sheegay ugu dambeyntii inay maanta ay kula wareegeen deegaano muhiim ah oo dhaca degmada Walaweyn ee Shabeelaha Hoose iyo sidoo kale deegaanka Leego ee gobolka Shabeelaha Hoose waxaana Al-Shabaab laga saaray dhammaan deegaanadaas oo ay ku sugnaayeen muhiimna u ahaa taliyaha ururka 35-aad guutada 7-aad qaybta 6-aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Colonel Maxamed Cabdullaahi Araale oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ay la wareegeen deegaanka Leego Yaaqbari Weyne madax maloodi iyo sidoo kale deegaano kale oo Shabaabku ay ku sugnaayeen isla markaana ay muhiim ay tahay in howlgalka ciidamadu ay sii wadaan si Al-Shabaab loogu saaro dhammaan halka ay ku sugan yihiin taliyaha ayaa waxaa kale oo sheegay in howlgalkan ay ku dileen ku dhawaad 15 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab isla markaana ay ku gubeen gaadiid ay wateen isagoo oo sheegay inay sii wadi doonaan qorshaha ku aadan howlgalkooda inta ay Al-Shabaab laga saarayo
gobolka shabeelaha oo soo la aaminsan yahay inuu yahay gobolka al-shabaab ay ka soo maleeyaan ama ka soo abaabulaan howlgallada qaraaxyada iyo weliba kuwa tooska ah ee ka fuliyaan magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya dowladda urdun iyo kanada ayaa waxay cambaareeyeen weerarkii al-shabaab ay ka geysteen hotel ku yaala magaalada kismaayo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka urdun sufyaan qudah ayaa sheegay in dowladdiisa ay si kulul u cambaareysay weerarkii al-shabaab ay ka geysteen magaalada kismaayo oo ay 26 qof ay ku geeriyoodeen 56 kalena ay ku dhaawacmeen afhayeenka wuxuu u tilmaamay in dowladda urdun ay ka go'an tahay in dowladda federaalka soomaaliya iyo dadka soomaaliyeed ay ka taageeraan dhanka amniga iyo degenaanshaha soomaaliya waxa kale uu tacsi u diray dhammaan qoysaska ay dadka ka geeriyoodeen weerarkaasi isagoo u rajeeyay caafimaad dadka kale ee ku dhaawacmay dagaalka amaba qarxii ka dhacay ama hoteelka qaraxa lala galay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee urdun waxa uu mar kale ku celiyay in dowladdiisa ay cambaareynayaan fal kasta oo colaad hubaysan oo wax loogu dhimayo dadka soomaaliyeed ayuu yiri dhinaca kale dowladda kanada waxay cambaareysay weerarkii al-shabaab ay ka geysteen hoteelka madiina ee kascascasey ee magaalada kismaayo oo dadka lagu dilay ee 3 ka mid ah ay ahaayeen dad heysta dhalashada dalka kanada hadal qoraal ah uu soo saaray afhayeenka arrimaha caalamka ee dalka kanada ayuu ku sheegay inay cambaareynayaan weerarkaasi islamarkaana ay maamulayaasha jubbaland kala xiriiri doonaan xogta ku aadan dadka haysta dhalashada kanada ee lagu dilay weerarkaasi wuxuu intaasi ku daray inay saraakiisha qunsuliyadda kanada ee magaalada nairobi xiriir la sameynayaan maamulka jubbaland oo ku aadan khasaaraha ka dhashay weerarkaasi iyo dadka haysta dhalashada kanada ee ku waxyeeloobay wasiirka arrimaha socdaalka iyo qaxootiga muwaadinimada ee dalka kanada axmed xuseen wuxuu uu isagana ka tacsiyadeeyey dadkii ku geeriyooday weerarkii kismaayo halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda dalsan muqdisho soomaaliya imika akhbaaraadka dibadda raashiya oo maalintii saddexaad gantaaladeeda S-400 u daabushay dalka turkiga diyaaradda xamuulka dalka raashka ayaa maanta mar kale shaxnada gantaalada nidaamka difaaca ee S-400 gaarsiiyeen dalka turkiga sida ay shaaciyeen warbaahinta dalka turkiga iyo weliba kuwa raashka wasaaradda difaaca turkiga waxay bartooda twitterka ay maanta soo dhigteen shaxnadii shanaad iyo lixaad ee diyaaradaha xamuulka raashka ay maanta soo caareegteen saldhigga ciidamada cerka murteed ee ku dhow caasimada dalkaasi ankara wasaaraddu waxay kaloo sheegteen laba diyaarado oo kale kuwa xamuulka S-400 la rajaynayo inay soo cagdhigtaan saldhigga saacado gudahooda soo duulista nidaamka difaaca gantaale ee S-400 oo bilaabantay jimcihii lasoo dhaafay wuxuu khilaaf xoogan ka dhex dhaliyay dalalka maraykanka ee turkiga dhinaca kalena dowladda maraykanka waxay ku celcelisay in turkiga ay ku soo rogi doonaan cunqanooteyn dhaqaale kadib markii maraykanku ay ka laabteen qorshaha turkiga looga iibin lahaa diyaaradda dagaalka F-35 oo kuwa maraykanka lagu farsameeya kaligii taliyihii hore ee dalka bangaladesh ayaa geeriyooday jeneraal xuseen maxamed iraash oo talada dalkaasi afganbi military ku qabsaday sanadii 1982 ayaa la sheegay inuu maanta geeriyooday isagoo 89 sano jir ah jeneraal irshaad oo talada hayay dalkaasi sanadii 1982 ilaa 1990 waxaa la sheegay inuu ku geeriyooday isbitaalka militariga oo ku yaala caasimada dalkaasi ee dhaka walaalkiisa ayaa xaqiijiyay in jeneraal irshaad uu ku geeriyooday xanuun muddo dheer hayay kadib oo xanuunkaasi kana hayay kiliyaha iyo sambabada iyadoo isbitaalka la dhigay bishii hore ee juun 26-kii laguna xiray qalabka bukaanka ee nolosha amaba qalabka bukaanka ee dhanka xanuunka wadnaha marxuumku wuxuu ahaa hogaamiyaha mucaaradka ee baarlamaanka dalkaasi waxaana xilka xildhibaanka loo doortay doorashadii dhacday sanadii 2004 iyo 2018.